madaxweynaha jamhuuiyadda federaalk soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud oo magaalada brusels ee dalka beljim kaga qeybgalaya shirka midooda yurub iyo dalalka soo koraya ayaa khudbad uu jeediyey kaga hadlay hindisaha dowladda federaalk soomaaliya ee ku aadan in deeqaha bini-aadinimo iyo gargaarka deg dega ah ee midooda yurub in loo bedelo mashaariic horumarneed iyo maalgashi ciidanka amniga soomaaliya ayaa ku guuleystay in ka badan siddeetan degmo inay ka xorayaan araggixsada al-shabaab magaala xeebeedyada sida xaradheere waxaan dib u soo celinay waxbarashadii tooska ahayd muddo toban sano ah kadib annagoo dib u habeyn ku sameynay dugsiyada iyo macalimiinta caruurtana hadda waxay heleen fursad cusub iyo mustaqbal ifaya oo ku hageeya rajo wanaagsan iyo horumar madasha midooda yurub iyo wadamada soo koraya oo sanadkan diiradda lagu saarayay waxbarashada iyo cilmibaarista ayaa madaxweynuhu waxa uu ka sheegay in deegaano badan oo ku jiray gacanta argagixisada dadkoeduna ay waxbarasho la-aan ahaayeen haatan laga hirgeliyey dugsiyo si bilaash ah wax loogu baro ubadka soomaaliyeed ee argagixisadu ay ku hortaagnaayeen madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa khudbadiisii kaga hadlay horumarka waxbarashada iyo qorshaha dowladda ay ku tayeynayso kaasoo ay ka mid tahay in la kordhiyo tirada macalimiinta horumarinta manhajka iyo agabka tacliinta xoojinta cilmi baarista iyo dhismaha laba boqol oo dugsi dadweyne muddada labada sano ee soo socota si adeegyada waxbarashada loo gaarsiiyo deegaano badan oo ka tirsan dalka madaxweyne xashikh maxamuud oo ga mahadceliyey dalalka midooda yurub doolka gacansiinta ah eey ka geysanayaan cafinta deynta lagu leeyahay soomaaliya ayaa xusay sida ay muhiimka ugu tahay in la dhammaystiro tallaabooyinka ugu dambeeya ee lagu gaarayo yoolkaas wuxuuna sheegay intaasi ay u suuro gelinayso dowladda federaalk soomaaliya helidda maalgashyo caalami ah oo daboola baahiyaha horumarineed ee shacabka soomaaliyeed